shabka garan degmada diinsore gobolka bayna wali baabe shubiye ku muujena hirnaado ku jeedka galow degmada diinsore gobolka bay shukri shaalu yar kun inferiasa degmada diinsore gobolka bay wali baate ta degmo dooyinshe godon sinin wali bana bulshada badeecaan sheenase diyaaradii oo go'an xamil korna qarashka diyaarada shacabka degmada diinsore oo mar dhaxmar mikrofoonka tv ga dowlad goboleed koonfur galbeed iyo cabasho hooga ku muujiyaayeen xirnaasha wadooyinka galaayeen degmada yoogoon baaqan dareen dowlad faraag Soomaaliya iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya intii si degdeg ah furan wadooyinka hiran aad gar kartaa aad naftirkaada dad wadadiisa xiranta in caqabad haysto anaga wadadeen way xirantahay waxaan noo imaado waa diyaarad iyo gaadiidkan oo ah dameer dameerkaas waxa hata 190 naga gubiha 190 soo fakahayo marka magaalada inkastoo hadda uu cunqabteen badan saarneen waxaan jeclaalahay in wadooyinka loo furo bulshada maxaan ku sheegana loo taakulay qaxootiyal far badan oo alshaabka yimidana kor degan 18,000 oo qaxootiyana kor degan sida Baraway Yaaq Baraay Misir ee maxaa ku sheekanaana Gurbaan meelahaas ka kala timid oo magaalada geesaheeda ah naf la soo carreen ciyaalkoodi la soo carreen magaalada Kaastan ninka waxa la leeyahay hadii aan u gaado keen way sid gaala taa waa lagu dilayaa la leeyahay rag badan hadda ilmi keenay oo magaalada qaxootiyal ku ee magaalada farteeda dhinac kaama ka furan kaamkaas oo ah dad oo masaakiin ah oo soo cararay okay in ka dambeyntii dawladda koonfur galbeed iyo dawladda faraka Soomaaliya oo fursaday TV koonfur galbeed waan ku dhuusan raadiyaha dawladda koonfur galbeed baa yar lahayd baahida aan rabno waxay tahay in la taageero hooyooyinkeena garab la siiyo horta aad bulshada waxa kala wada maanta waa hooyo waa xadhi banana waa hooyo kan qaraxa qaada hooyo dhashay kan askariga ah oo la gumaadsanay hooyo dhashay ka magaalada ayda soo jirta adeeg soo aada la gubay hooyo dhashay wallahi waxaan jecelnaan lahayn anaga hay'ada samafal in loo keeno maxaan ku sheegaa hooyooyinka garab la siiyo hooyooyinka la taageero sawaa ciyaalka la taageero marka maamulka inkastoo maamul wanaagsan oo garab nagu sii haayo gudoomiyaheena oo yahay gudoomiye bulshada la socdo maana oo hay'adku ku jirta maayeen saka iska feelat alxamdulillaah okay amniga guud ee degmada sidee waan tan amniga feeliye boqolki boqolu maal tuuriyaashay maayeen inta kale amniga boqolki boqolu waxyaabaha bulshada reer diisor ee qabada iyo ka eego qabada hayaan ma ku jiraan meel kamid ah jeetada hore oo dafaato ka jiraan ninku reewayno dameero dhamaayano oo jeetada ka surno walaalaha galo reewayaan kaas amniga taasani kuma kulma wadinkii odayaasha degmada kumida ma baaqay darlahay tii oo dowlad Soomaaliya dowladu koonfur galbeed soo darlahay ma indiray horta boqolta horta ka salaamay salaam baadishe dowladu tan dhaha iyo tan oo koonfur galbeed ma ilaaha in amnigu oo jiditeedu ni furo oo nimu kan la dagaaltamo waliyaba fudud fudud ee aan fudeydin in haddana walaalaha la dhamaatara yaa is qosada madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ha noolaado ha noo joogo daraadba sawirkiisa aanu dhaqay ayaa sawirkiisa dhaqay maanta nasiib ayaa u yeeshay inaan salaamo madaxweynaha soo dhawow aadan ku jecelnahay baahada wadanka ee una oo madaxweynaha magaasha ka dhawaaqana ha dhawaawlina marka idaacada ee koonfur galbeedna ee diida aan ka mahadnaqana sida fayle iyo oo ninka agaasinti barnaamijka oo ninka la dareerta marka may codsadaan dadka jaaliyada dhalinyarada hakajeeda degmada Diinsoor iyo inta dawladnimada jeel inii oo maamulka koonfur galbeed la taayara madaxweynaha la shaqeeyo maamulka deegaanka degmada Diinsoor la shaqeeyo maamul isku duuban oo wali sheena una aragna maamul maamulkan ku wanaagsan dhalinyarada saaxiib leh oo bulshada saaxiib leh way dhalinyarada maamulka marka xasiin maamulka degmada Diinsoor iyo laamo amaanka degmada si wanaagsan in la shaqeeyaan aad iyo aad hamiin maalaya isurugna maajooda in abniga xaafado meel kasta nabadiidka meel kasta rogaan ya maasha horta xaafado kuliya maasha horta ya abnisha kuli shacabka iyo balaanta iyo magal kale dhateeyo degmadaan degmad nabad ee alxamdulillaah abshada shacabka degmada Diinsoor iyo waliba ka beega maase xilli gabi ahaanba kooxda maleeshida Al-Shabaab iyo go'doomiyaha wadooyinka galaayeen degmada Diinsoor Shukri Maxamed Cabdi telefishinkii oo raadiyaha dowlad goboleed koonfur galbeed magaalada Baydhabo